وحاكوغنا هرتا أرن أنا شخصاً هرتا أنكو فرحيوي عدو جيس فماريات مانتا إن أي أرمدو أي رادين وحان عنا قبطي سارني عاسمت دي أدسابة وحي كنتو سيسا أبي أحمد إنو النقضي دوق مقالة دي أدسابة أنا وحان إتوبيا كعب سنجري إلها بلغة عب صداي أنا وقعب سنجري دادك سوماليات وقت وجوغ من لسي واحد دلتا او صوالة جعلا اينا يكو براروغان حاس الشيخ ماه مالاحظة افريكاكو يوليو مالاحظة صوالة خاسيا واحي عاليستان مركي واحي واناكسا سميانا تضوات كان لورياقو واحي حمايو نبدا هاسدنغان اي اراعيان امي كو حسن يا حاس الشيخ هل قضب انو بوغي اي باروكا صوالية مانتا اي كل غاقين اي اسلحيين كو خاتوبة يقو صدين waana wareegsan asxaabta sida tooska ah nolosha socotay belgista joogtaan waxaad ku soo dhawaataan warbixinada falqeynada ee caalamka degelkasta falqeynta xisaab badan oo aad ka heli doontaan waxa lala joogay maxamed awale waana dib ku hayna jabada oromada oo gaadhay tacalka adisaaba iyadoo gaadoomin ay ku soo rogeen iyo abe ahmed oo noqday gudoomiyaha adisaaba maxay tahay sababta jabada oromada ka dhigi karta mid ka taageeri karta dawladda soomaaliya si ay ugu jabiso ethiopia macluumaad xiiso badan ee maxamed cawale noo daroogi doona halista gaarka ee soomaaliya ay ku tahay hindisi ee baarlamaanka soomaaliya u meel mariyay ee la xidhiidhay dastuurka iyo sidoo kale moqofyada iska horimanaya ee madaxweynaha soomaaliya ee lagu wajahayo dalka ethiopia maxamed cawale aad baa ku mahadcelinay mar kale inaan ku kulan falqeynteena abshar bay noo tahay aniga iyo taawadayaasheennana waan ku soo dhoweyneyna bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat xiina waan dhowahay waa tay waxa la sheegay in jabhada oromada ay qarka u saarantay inay gasho adisaaba sidoo kalena gudoomin ay ku soo rogtay in wax ka bixi kara iyo wax soo geli kara aysan jirin maxaa ka ognaa waxa ka ognaa horta arin aanu shakhsiyaad horta aan ku farxay weeye cadawgii Soomaaliyeed oo intaa oo dhan baaris lagu hayay maanta in ay oromadu ay yiraahdeen waxaan cun qabatay saarnay caasimadii adisaaba oo ay yiraahdeen wixii walaa wuqooyi walaa koonfur uga baxaya weliba xagga maaragtay wuqooyiga iyo galbeedka iyagu ka xigaan wadooyinka soo galay oo dhanba waxaan ogan lahayn bay yidhaahdeen ambulance iyo hay-adaha dadka u adeegaya bay yidhaahdeen hay-adaha caalamiga maahine baabuur karo amba raashin geynaysa adisaaba amba wax ka soo saaraysa nooc bay yidhaahdeen weeye samin intee le'eg bay ku leedahay marka abe axmed oo horeba la hardamayey xiisadaha kale ka taagan gobolada amxaarada iyo waxay ku tusaysaa abiy axmed inuu noqday duqa magaalada adisaaba meyarka magaalada amba sida afka qaaradaan u dhigo maxaa yeelay abiy axmed wado uu ku mari karo tuulooyinka agagaarkeyga adisaaba amba gobolada agtooda sidaamo iyo gobolada kale oo dhagada waayadii hore markuu cusbaa baabuurta ku tegi jiray diyaarad isagoo ku taga maahayne diyaaradna ka cabsanay in laga soo rido marka waxay ku tusaysaa haddeetoode in lagu soo koobay isaga caasimadii adisaaba waaye mid kalaase jirta oromadu maanta sida ay ilaa waayadanba ay usoo dirdirayeen fariimo shacabka soomaaliyeed in iyagu ayna duulimaad ku ahayn abiye siyaasadiisana ay raacsanayn ay jeclaan lahaayeen maanta inuu abiyi maaragtay iyo ciidanka uu wato ay la ciifoobaan laakiinse waa war fiicanoo haddii maanta soomaaliya uu dagaal ku soo qaado abiyi waxay ku tusaysaa in ay soomaalidu kaga faa'iidaysan karaan inay oromada taageeraan amba inay saxitaa ku la ciifoobo laakiin anu waxaan doonayaa inaan u sheego shacabka soomaaliyeed amba dowladda soomaaliyeed ethiopia wax laga cabsiiya ma jirto waa been anu waxaan ethiopia aan ka cabsan jiray ilaahba laga cabsadaay aan uga cabsan jiray dadka soomaaliyeed waqti uu joogay manlase maadaama uu dalkii soomaaliya kala daadsan yahay ay jabuutina ay maaragtay dal dee maaragtay militar ahaan waqtiga aan iska celi karin ethiopia cabsida waxay igu gelin jirtay ciidan xoog leh oo isku duuban dalkoo dhaqaaluhu fiican yahay qoomiyadahoo sidani oo kale la isku dilayn ethiopianismka waxa la yidhaha amba qaranka ethiopia amba qoomiyadda ethiopia oo taagnayd abiye horta waxaan ku jeclahay horta anigu ethiopia noo burburiyey
إثيوبيا لو بربريو مانتا إثيوبيا واحد بربري قومي دي هو جدي ليون ماهينة قدية دي إثيوبيا نيسم نورني يورس دخل دخل أبا واي قرامة دي بوكلة جبيه تدقو عيسو الدين يانش بهذا بدن باجرا وكو كعسن إثيوبيا إي أبي أحمد سيدا محاردة إيو تكراهي إيو مركا قرامة دي محيو قد دوان تاي أو أي مهم قد تاي إن سومالي أي تاغرتو قرامة هرتو واحد لوغا عبسي قبا وواجه إنتو دغال كبلابي با waxaa waa geopolitical maartay ama geographically iyaga u dhow hareeraha Addis Ababa dhan iyaga dega oromadu caasimada maanta Addis Ababa leedahay Finfinne baloodanay iyaga loogu yimiday marka maadaama ay noqon karaan dadka ka dhaxkaca deegaanka iyaga u badan yihiin isagoo oromo sheeganaya in oromadii heerka ay ku soo horjeedaan ay qarka u saaran yihiin إن الدسابة إكسو ويرران سو معنى كار مسمين سيئة الفتود معنى أدوين بيو سبيل سوايو أبي وحا أي جابد غربض أو بحدي بغرطة أو خيامي قلتو هو رئيسي وحو دوني يركي رغرطة سياسة دا سياسة دا إدلي ودنا دا أفريكان كخاسان إتوبي وكد عسنيا إساق وحا قولي يكو قرفلين وإن الغرطة قوميرها مدح يسكو رجلسا وإن تدك يسكو جبسا sida aad powerka u sii joogtid laakiin wuxuu fahmi waayay Ethiopia waa dal la isku hayo qoomiyadaha la isku toltolay oo xoog iyo xeelo lagu hayay laakiin fursad wuxuu siiyay in ay marka qoomiyad walba ay raajato danteeda maxaa yeelay oromada waxay oromadu inta badiyaa nimankan oola leeyda wariiba Oromo Liberation Army waxay ka dhaxwayeen dantoodii kolla wuxuu dhinaca ku xuqay Addis Ababa maratay xamashida sida daraadeed bay waagayagu arkeen inuu ninkani uu xamash yahay ba kolla wuxuu ku faanayay inuu horumay yahay kolla akishaanay buu ilaah marka horta ninkani isaga dacantiisa isku dilay dalka oo isku xidhan Ethiopia dhaqaalahoodu arka gashan yahay Ethiopia oo shacabku Ethiopianisku ay aaminsan yihiin xitaa oromada aaminsan Ethiopianisku xamashidii la Ethiopianisku dhimaanta waxay koray anagu waxay Ethiopia leedahay anagu ma ogin bay koray waxay Ethiopia leedahay ama haara nahay bay koray koondu ka dhala jooga xitaa jaabadooda wala aaminsan yihiin faano leedahay waxaan anigu intaan adduunyada inta aan Ilaahay ku nool adduunyada ay keenay waa markii ugu horeysay ee xamashi aan la kulmay waxay Ethiopia leedahay waa fake ma aaminsan leh marka anigu waxaan leedahay alxamdulillaah goorma kala daadanayaan waayo anaga Ethiopia kala daadiskeega nabadgelyadeena ku xidhan tahay dadkeenii xitaa ay gumaysanay Ethiopia dhexdeeda yaan midoobi doonaa shati Soomaaliyeed baa soo noqon doonta laakiin horta waxa ka codsanaya shacabka Soomaaliyeed ee degan kalalka shanaad horta bal inay Ethiopian ahayn horta bal aan fahmaan waxa taasi waxa keentay waagii Malase qadiyadu Malase xitaa iyagii buu aaminsiiyay iska daa dadkii kale Soomaalidii buu aaminsiiyay oo Cabdiciile ugu horreyn jiray Cabdiciile uu oran jiray su'aalaha Ethiopia baan Ethiopianism ka idin lagu sheegay laga waa hore laga guuray ay tigray ka guureen ay ka guureen amxaarkii ay ka guureen oromada iyagii ba aaminsan nasiib darada marka way Soomaalida Ethiopia ay u diyaar garowday xaaladda ay ku jirto Ethiopia mustaqbalka dambe inay la socdaan waxa dhici kara yes ha sidaasan aanu aaminsanahay laakiin xukuumadoodu horta taa kuma baraarugsano in iyagu taa ku talagalba laakiin shacabka ka hadlaya shacabku in iyagu isku sii diyaariyaan isbeddelka Ethiopia ka socda inay isku sii diyaariyaan dhalinyartu weliba ay hadhow toro qoriga qaadan doonaan ee shacabkooga badbaadiyaan maatidooda badbaadiyaan xoolahooga badbaadiyaan haddii kale balila qaar loola imanin sidii kolki iyagoo saa isku iyagoo isku dhex daarsanuun inay Ethiopia ku dul burburto ay xukuumad ku dul timaado midna waa inay Soomaalida Ethiopia ay ka talaasulaan hoggaan iyagu ayna dooranin oo dibad looga keeno inay ka yeelaan mahadeed taasi waa meel kaga dhac weeye way waxyaalaha kale iyo qosliyey sheelo oo shacabka Soomaali uga digaya waliba dadkeenan maartay Soomaalida ee maanta aan baaqayha ku noolaadaan
amba koofur joogan waxaad moodaa iminka abiye maadaama uu kasoo caagay oo Ethiopia nimanka oromadu sheegay jiray waxay tahay deetoole wax naxariis iyo wax wanaag ka dhaxayn Soomaalidu buu rabaa inuu ka dhax ugaarsado xitaa iminka waxaan maqayay inuu xadxadanayo SSC oo qaar ba xitaa laha madaxweyne fardiye iyo rabaa inuu xisaab ugu yaro wuxuu rabaa inuu haddana maaratay Soomaalida qoyga laaqo midalan gudoomsiga waa dhaweeyta loo geeyay ama ogaaskooga iyo niman la socday loogu geeyay Adisaaba ay kilalka oromada madaxdooda u geeyeen iyo rabaa Soomaali inuu ku isku kala jabiyo iyagu inkastoo xitaa weydiisteen ay yiraahdeen hubla si aan ku dagaalano iyaysa kula dagaalamayaan abiye berri buu socon doonaa iminka meyarkii wuxuu noqdayba wuxuu ku dambeeyay meyarkii Adisaaba waaye laakiin mid baan anu ku darayaa shiilo adeyga raaliga waxaan ku darayaa waxaad maanta aan shalay dhigaysa istaqfurullah odayga buur madow la yidhaah ee habar jecle ee suldaanka habar jecla hadal weyn buu ka dhawaajiyey wuxuu sheegu fashiliyey arrinkani uu la soo saacday muuse bicaabiye inuu ugu horreeyey buu yidhi nimanka gadoorsi ogaaskooga iyo niman weliba siyaasiina ilaa lix buu ku sheegayey baarlamaanka dowladda federaalk ee muqdisho fadhiya inay ku jireen waxaasi waa treason weeye in waxa la dheelsado maaha waxa loo baahan yahay in guddi la sameeyo ragga la soo qaqabto hadday taasi ku cadaato laga saaro baarlamaanka boqobuumdu muxuu ugu eedeynayaa guddi biirsayso isagu ma taageerayo waxa musabbiix xuddi uu sameeyay maxay kala duwan yihiin waxay ku kala duwan yihiin isagu wuxuu yiri anigu haddaan been ka sheegayna waa ka hay beenayaan buu yiri laakiinse aniga xitaa way ila yimaadeen buu inaan kala qayb galo laakiin anigu wuxuu isagu dadka u tusayaa anigu musabbiixi maxaarida ku ahaadee laakiin anu dhulkayga kama gadaya nacam axmaar horta maanta waxa la dheelsanaya ay soo ka taageeray heshiiska Addis Ababa ay la gashay Musabbiix Cabdi deetaa uu ku qaldan yahay laakiin isagu wuxuu leeyahay waxa ku kalifay Musabbiix buu ku leeyahay rag baa ugu horreeyey nimanka gadoomsi baa ugu horreeyey markuu Muuse ogaadayna uu ka dhex qaatay deesaga ka dhex qaatay dowladda federaalka waxa soo baxayay falcelin kala duwan sida ay wax ku wada oo la fahmi la yahay iyadoo dadaal wado oo diblomaasiyad ay wado haddana dhinaca kale iyadaba xagal daacinaysa tusaale ahaan waris uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya dad badan ba shak ka keenay oo uu siiyey Al Jazeera sidoo kale baarlamaanka ayaa kulmay oo ka dooday wax beddel dastuurka taas oo ay qeladaan ay ka soo saareen madaxdii hore inuu qiyo isku duubnida ummada Soomaaliyeed ee lagu hortagay Ethiopia bal dhinaca dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ay wax u wadaan horta shiino waxa qosala ilaa muddo dheer siyaasadda Geeska Afrika siyaasadeed ayaan aad u dhabargeli jiray anigoo isku dayi jiray xitaa xaq taariikhadeed ina ka soo maro waxaa jirta oo Soomaalida jecla inay ku baraarugaan Xasan Sheekh maaha madaxda Afrikaanku iyo waliba madaxda Soomaalida khaasiyan waxay caadeystaan markay wax wanaagsan sameeyaan toddobaadka loo riyaaqo wixii xumaayo dhada hoos dhigaan ay u raaciyaan iminka wuxuu sameeyey Xasan Sheekh ninkii sida geesinimo abiye kaga hor yimiday alaabtiisii yareed hoosta ku sitay buu barada ku soo tuuray dastuurka ha la bedelo ha laga dhigo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xige mudane madaxweyne maanta maaha maalintii waa ka xumahay maanta inuu kala jabiyo xidhibaanadii ilaa dalka u talinayay maaha maanta inuu dowladda iyo shacabka isku mid ka dhigayahay dalka si loo difaaco hadhow laqlaaqiisa yar iyo dastuurkiisa inuu wato oo isaga mashruuc uu ka dhigto ra-iisul wasaaraha uu baabiyo madaxweyne ku inuu sameeyo hadhow buu la iman lahaa oo laga doodi lahaa laakiin maanta moralka waxay ka dilay shacabka siyaasiyiinta oo si kala kaxay maxuuse ka faa'iidayaa su-aasha kaleed weydiisay waraysiga waan arkay qaarkood horta waxay leen muxuu odhan waayey masar wayna taageertay oo way nagu taageeraysaa anu taa qasabu ma arko maxaa yeelay wuxuu keenayaa hadhow toole waxay keenaysaa taasi inay Ethiopia iyaduna raadsato dowlad masar kala taageerta inkastay maanta Ethiopia nimankii taageeri jiray ay la ciibsan yihiin ay ka mid tahay Israa'iil ay ka mid yihiin reer galbeedku
xujiintii weli waxaati la taagan yego yego qudhooda xitaa ee galbeedku diyaar u ma maanta wixii ay ku dhireen galiyeen abiye abiye yaga kale kala ha meesha nukan qabso marka abiye walaa cid kale itaal ay ku yimaadeen xagga male marka wareysiga waxaad u aragtay inuu sax ahaa hadaladiis wareysiga horta si fiican buu uga jawaabay qofka intiisa loo qaraa laakiin takad waa soo dhaweynaynaa buu yidhi inkasta oo madaxweyne xasan sheekh maxamed uu qiray in weliba sud hadalka u dhigay uu yidhi waxba laysku hoos gelinayaa haddana wuxuu sheegay inaysan kasoo horjeedin takad ay raadiso etoobiya dadku waxay isku qaldaan tikad iibinaysan italo kale ay weliba rabaan ciidan bada inay keenaan mise dekad baycbisha lagu kala shaqaysanay sawta jibuutiba ilaa waagii la dhisay dekadda jibuuti ilaa iminka etoobiya ka baxmishareysataa laakiin haddana sovereignityga jibuuti iyo territorial integrity ay kuma xadgubto xeerarkii jibuuti u yaalla ay dalka jibuuti ritaan bay ixtiraamtaa haddii ay waxa dhibaato ay soo baxaan way ka wada hadlaan laba dusi laba dowladooda laakiin tani iminka ay raggan ay wataan uu doonaya muuse bixi inuu soo horkaco taas ma halisa laakiin in barbara laga ijaaro in muqdisho laga ijaaro in kismaayo laga ijaaro ay xoolaha kugu soo maraan taasi waa commercial wey in bay amishtar iyo siyaasad la isku qaldo maaha laakiin waa inuu xeerarkaaga ixtiraamaa shaqaalaha shacabkaaga ka shaqaynaya xuduudka markay ka baxdo ay etoobiya gaadho iyo hadday rabaan darawalladooda xaggaa baawurka ka qaadanayaan laakiin dalkaaga dhexdiisa darawalladu iyagu waa inay ka shaqeeyaan shaqaalahaaga waa inay ka shaqeeyaan inaa wax walba laysku sii daaya maaha waa garta uma arka anigu inuu uga jeedo xasha seeq anaguna waxaan ka iibinaynaa dekadaheeda uma malayna taas hawsha ay baarlamaanku meel mariyeen ee dadu ay ka taagan tahay in madaxweyne ku-xigeen loo guuro qorshaha ka dambeeya muxuu yahay anigu waxaan u arkay qorshahaasi waa halis waxa taa lagu gaari karaa oo dawo looga heli karaa iminka sistemkay rabaan iyagu inay ku daydaan waa sistemka maraykanka sistem maraykanka waxaa loo sameeyey horta xafiiska madaxweyneba madaxtinimo waxaa sameeyey baarlamaanka horta congresskaa la dhisay maraykanka lagama soo dhisin madaxtoydu hadda lama dhisin oo markaana baarlamaan lama dhisin baarlamaanka horta la dhisay oo congresska loo yaqaan congresskii markii la dhisay yay yidhaahdeen waxaan u baahan nahay guddida fulinta guddidii fulinta oo weliba madaxweyne ama guddoomiye aanu magacowno sidaa daraaddeed buu ku yimiday george washington madaxweynuhu ugu horreeyay maraykanka lagu doortay laakiin waxa iminka soomaaliya ka socdo halisa madaxtooydii baa doonaysa inay dhisto sistemkii lagu shaqaynayay haddii markaa baarlamaan madax bannaan oo quwad leh iyo maxkamad dastuuriya yay tani shaqaynaysaa laakiin tani waxay ka dhigan tahay marka ra-iisul wasaaraha la baabiyo madaxweyne ku-xigo wuxuu noqonayaa figurehead sida bada maaragtay lagu magacaabo saylici meelaha turubka iskaga ciyaara baarlamaankiina baarlamaan adag ma baarlamaanka muqdishona waa baarlamaan anu waxaan u aqaanaa fornland igu shuba weeye marka taasi madaxweynihii dictator buu noqonayaa laakiin maxaa horta loo sameyn waayey maxkamad sare oo sida la yidhaahdo iminka kenya way leedahay waa nagii dhowr jeerba ka hadalnay waxaa la yidhahda constitutional court amba waxaa la yidhaahdaa supreme court baa la yidhaha dastuur la qoray oo dhisan iyagaa ilaaliya iminka hadday isqabtaan ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynuhu waxaa kala saaraya dastuurkaa kala saaraya dastuur qeexan ciladdu madaxweyne ku-xigeen loo guuro xalku maaha ee waa in dastuurka la adkeeya se lama dhigi karo absolutely dastuurkii waa in la kala saaraa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu maxay kale iminka system baan kuu sheegay faransiisku ay samaysteen 1980 iminka ra-iisul wasaaraha systemka weligood ma arkaysay ra-iisul wasaare ishaysta iyo madaxweynaha san faransiiska marmar bay dhacdaa waxay dhacdaa masalan haddii baarlamaanka marka waxaa la samaynaya baarlamaanku inuu quwad yeeshaa baarlamaanka marka la cararo faransiiska xisbiga ugu badan baa noqda ra-iisul wasaaraha laakiin waxaa soo doonanaya madaxweynihii madaxweynuhu wuxuu kasoo doonanayaa xisbigii kaga batay marka madaxweyne kasta wuxuu isku dayayaa xisbigiisu inuu helo majoritiga inuu helo baarlamaanka waxaa la yidhaha balance of power baa la yidhaha balance of powerku soomaaliya kama jiro iminka sida la samaynayo maxay ku kala duwan yihiin in madaxweynuhu xisbi uu ka soo baxo iyo in shaqsi banaanka iska jooga loo yeedho oo madaxweyne ku-xigeen laga dhigo dee banaanka waxay ka dhigantay waa
بس مالته ومرها وجريدي صوت بعده وكو بدلوه مال الضارية لكن كو حق بكرة كو حكومة دي يوحي له واحد كوي لكر إيمك حاسة شن وهذه دويته واحد كده رأي مني ما أركيس رئيس وزارة شقة قبره يا شقة ما هيو وزارة دي أريمها دي بدو ما شقيس إسقى واحد ولا بس كوضة رئيس الوزراء هذا الوزير أريمه دي بدو هول لودر أو تجو أو العرق أو حظ لي أو ما بتشرى ما بتشرى وزير أريمه دي بدو هذا الله سبحانه هذا كلامه هذا واد واتعرى غدا because مركز سدرا وكر الدستور اللي بديله ودنا الديوان واحد لسبيا واحد رفرن ما لنا هفتي بالله قاعدة شعب كاو قاعدة بركي لسوق رسي ليروي بكر عند كينيا كينيا لبدي كوريا تبكي دستور أصوب على قري هفتي بالله قاعدة شعب كي بعدي مركز واحد لقري الدستور هذا محكمة سرنا لسمي لكن صوماليا ما أنت شعب للنبي أو حضين يمجران حلبان نذير ولوس وشقة جاء لك حلبان ما أنت صوماليا إمرى ونشقة وندور العكس ويني وحكوا كل في يين ماشين مر وبرديان كوس اللي في كمقدش وقالي قرت إلى لا ضابة استاف بيجو يقارن إلى لا ضبة أنت هدول كود جي العكس تيسي مش عارض أو قارتو يوح حكوا بحي صوماليا ونكو ولين دفست كجرب أبهاب لا حلبان نذو بانكربت وين مر والبا مركا إنا دعدع هلال ملا راديان سيستم كوي اللي بدله نبت قليضو دي إنا إلى دورته قادوي تجد كدورته إنه كي يبادو مر والبا ماشين الرادي مك قارب له ورجال وقوله بالي والبا ماشين نهلا ماشين نهلا شوي كالمارتي بلال كبلال بدو بيجو تاجر وين أبا كارت كار كار كريز كار كيجا وتو ديكلاين وين المارتي ماشين لهلا هل قدب أنو بوجي أي برا كصوماليين ما أنت أي كل قاعين أي أصليين يا جرتا كو خاتوبة يا قصدين إيو قبل كبنادر أرضا تاوى سود وينيا وأرين ونكسن سيدي أدل كي صوماليين أي كسو نقول لعين تيدا كلا حد حاجة كلنا وحن رجينا يا إنا يا قصدان حكومة دا سيلة علوغا يستيد أو ديغان كا كسو جيدا سيلة علوغا يستيد شعبك كسو جيدا إلا مدد ديربا ظلم لغو هايي يجي إيو بلقا باكي بورد عاسم داود ناي وميلاها لغو تاميو أي دوريان يعني إتوبيان كويني قاتان مركا واح لو باية إنا حكومة دا إيا مامولكا إميكا إزمامولي دولة سبايستي إنا حكومة دا حاسا شيخ إيا بارلمان كوبا ياسحيان إنا دولة نمو ياسحيان محايالي حتى واحي مهيمدو تاي إن ماشى شعبك ديجاك سيلع لغا يستيد ديجا إني دفع لان لكوغا مادام أي دولة الصومالي وقتيقا حان أي تبرو هين أبا أي كدير تاي إنت لو سو قرومان يو يغا سي دفاع عنكرا تاسينا مهيمد بقول هذا وايو هدي كالي الحكومة دا موسى بيحي ويكوب اللعران ايان ورمضا يغا أسو هركي عدونا إيان ما أنت إتو بيشيغان ايان مركا تاس أودد والاقا مارمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.